kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkani waa janalka Xareed Media waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka bandhiga mudiirka oo habeenada Isniinta iyo Khamiista soo galayaan aad ka daawataan janalka Xareed Media daawadayaal waa habeenimo Isniin ay soo galayso 16 bisha labaad ee February sanadka 2020 qodobada aad caawa ku daawan doontaan barnaamijka bandhiga mudiirka waxaa ka mid ah ilbiriqsiyo murugo badan qoys looga shakisan yahay fayraska corona oo xoog lagu maquuninayo sidoo kale caawa waxaan idin haynaa daawadayaal ganacsade Canada u dhashay oo gubay $1 milyan si uu ugu xumeeyo haweeney ay kala tageen sidoo kale waxaanu idin haynaa gabar ay dhaqaatiirtu ku tilmaameen mid mucjizo ah oo ku dhalatay gudaha Ruushka sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah waliba kuwooda dhanka la yaabka diiq loo xiray cabasho ay ka soo gudbisay diblomaasiyad ka shaqeysa gudaha Algeria sidoo kale waxaan idin haynaa daawadayaal dhaqatarkii ugu horeeyay ee ka digay fayraska corona oo cudurkan u geeriyooday intaasi daawadayaal waa qodobada aan ku qaadaa dhigi doona barnaamijkeena fadlan daawada haddii aad nagu cusub tahay ku soo biir asxaabta nala jaan qaado oo subscribe saar channelka gambaleelkana furo muuqaalkana like saar lana wadaag asxaabtaada si aan u ogaano qodobka ku xiisa geliyay fadlan faalo inooga reeb waata daawadayaal markana barnaamijkeena ayaynu gudagalaynaa qodobka ugu horeeyana waxa uu noqonayaa ilbiriqsiyo murugo badan qoys looga shakisan yahay fayraska corona ayaa xoog lagu maquuniyay muuqaal ku faafay baraha bulshada oo laga duubay magaalada Wuhan ayaa muujinaya qoys looga shakisan yahay inay qabaan fayraska corona oo si awood ah looga soo saarayo gurigooda muuqaalkan ay dadku aad uga murugaysanayeen maadaama qoyskan awood loo adeegsaday si gurigooda looga soo saaro waxaa muquunintan sameysay waaxda gurmadka degdega ah oo xubnahooda ay xirnaayeen dhar ay cudurka uga dhowrsanayaan dadka qaar way jiidayeen halka deriskii qoyska ay muuqaalka sawirayeen xilli si horeysay ayaa dadka baraha bulshada adeegsada ay isla dhaxmarayeen muuqaalka haweeney Shiinees ah oo boolisku ay qabanayaan maadaama aanay wadan maskarada cudurka looga gaashaanto ee sanka iyo afka lagu daboolo arintaas oo sharci darro ah gudaha Shiinaha si kastaba ciidanka ayaa awoodooda adeegsanaya si ay u xadeeyaan faafitaanka cudurka dadka badana waxay ku dhaqmaan xeerarka ka hortagga oo dadkii khilaafa la ciqaabayo dadka fayraska u dhintay ayaa sii kordhaya hadda waxay gaareen 722 shakhsi waxaa la diiwaan geliyay 86 xaaladood oo cusub oo cudurka u dhintay jimcihii waxaa cudurka qaba 34,500 oo qof oo ku nool daafaha kala duwan ee dunida waata daawadayaal wili barnaamijka bandhiga mudiirka ayaa la socotaan qodobkeena kale ee xigana waxa uu noqonayaa ganacsade Canada u dhashay ayaa gubay $1 milyan si uu ugu xumeeyo haweeney ay kala tageen maxkamad Canada ku taala ayaa xabsi 30 cisho ah ku xukuntay ganacsade Canadian ah oo la yiraahdo Bruce McConville kadib markii uu qirtay inuu gubay $1 milyan si uu uga baxsado inuu lacago bil ah uu siiyo haweeneydii ay kala tageen iyo wiil uu dhalay jariidada New York Post ee dalka Mareykanka ka soo baxda ayaa sheegtay in ganacsadaha Bruce McConville oo 55 jir ah uu maxkamadda ka hor qirtay inuu bangiga kala baxay $750,000 Mareykanka ah oo uu 25 jeer oo kala duwan uu kala baxay 6 account bangi oo uu lahaa
lacagtan ayaa uu gubay 2 jeer oo kala duwan. tan koowaad waxay ahayd 23 Sebtembar iyadoo lacagta uu xilliga gubay ee gaaraysay $743,000 markii labaad waxay ahayd 15 Diseembar oo uu gubay $296,000. jariidadan ayaa sheegtay in garsoorihii maxkamadda uu ku xukumay McConville xabsi 30 maalmood ah maadaama xukunkii hore maxkamadda uga soo baxay uu baalmaray. waxaa kale oo lagu xukumay inuu maalin kasta bixiyo $2,000 maadaama uu diidan yahay inuu ganacsigiisa iyo lacagta uu haysto uu cadeeyo. waxaa xusid mudan in McConville uu u tartamay duqa caasimada Canada sanadkii 2018 laakiin waxa uu ku fashilmay inuu meesha ka saaro Jim Waston oo jagada ku fadhiyay ilaa iyo 2010. waata daawadayaal wili barnaamijka Bandhiga Mudiirka ayaa la socota markaan qodobadeena kale ayaynu aadayna dhankii la yaabka hadii aynu eegno gabar ay dhaqaatiirtu ku tilmaameen mid mucjiso ah ayaa ku dhalatay gudaha Ruushka. haweeney 37 jir ah ayaa waxay dhashay gabar yar oo lagu tilmaamay inay tahay mid mucjiso ah. gabadhan yar si dhameystiran waxay ugu kortay banaanka riximka hooyadeed ilaa inta ay ka gaaraysay isbuuca 33. Yevgenia Borotina ma aanay garanayn inay uur leedahay iyo in kale ilaa ay dhaqaatiirtu ka ogaadeen inay uur leedahay oo caloosheeda ay ilmo ku sido. hooyadan Ruushka ah ayaa waxay dhashay gabadheeda ay ugu magac dartay Anastasia. waxa uu miisaankeedu ahaa 2.13 kilogram. hab qalliin ah ayaana looga dhaliyay. dhaqaatiirtu waxay sheegeen in Anastasia ay ahayd xaaladda 17 ee sidan oo kale ku dhasha. ilmahan ayaa waqtiga intiisa badan waxay ku noolaayeen dibadda riximka hooyadood. dhaqaatiirtu waxay sheegeen in canugtan yar ay ku kortay meel dibadda ka ah riximka hooyadeed si dhameystiran oo ay tahay arin mucjiso ah. hooyadan ayaa waxay la dhibaatoonaysay dibiro dhanka caloosheeda ah arintaas oo xanuun badan ku noqotay kuna khasabtay inay dhakhtar aado. markii la baaray waxaa la ogaaday in ilmo ay ku sido meel riximka dibadiisa ah. unugyada ilmahan yar ku hareeraysanaa ayaa sidii riximka oo kale u shaqaynayay. hooyadan ayaa waxaa ka baxay 3 litir oo dhiig ah intii ay ku jirtay qalliinka dhalmada. laakiin dhaqaatiirtu ay sheegeen inay si dabiici ah u dhali doonto mustaqbalka. waata daawadayaal wili waxaa la socotaan janalka Xareed Media barnaamijka Bandhiga Mudiirkana waa daawanaysa. markaana qodobkeena kale hadii aynu eegno ee dhanka ila yaabka isagana waxa uu yahay diiq loo xiray cabasho ay ka soo gudbisay diblomaasiyad ka shaqeysa gudaha Algeria. booliska Algeria ayaa waxay xireen diiq ay ka qabteen deegaanka Al Abyar kadib markii ay dacwad ka gudbisay diblomaasiyad Talyaani ah oo qaylidiisa u adkeysan weyday. ninka diiqan iska leh oo lagu naanayso Sardok ayaa sheegay in booliska ay soo gaarsiiyeen cabashada haweeneyda diblomaasiyadda ah kadib gurigiisa ayay gudaha u galeen oo diiqii ay lugta ku soo dhageen oo ay soo qabteen. muwaadinkan ayaa hadalkiisa intaasi raaciyay. maalintii xigtay waxaan aaday booliska si aan wax uga weydiiyo diiqii halka uu ku dambeeyay. laakiin waxay u sheegeen inaanay garanayn halka uu ku dambeeyay. ninka ayaa aad uga murugooday inuu xayawaankiisa waayo. qisadan ayaa waxay ku faaftay baraha bulshada oo si ballaaran looga hadal hayo. wariye Suleymaan Xamiish oo ka howlgala gudaha Algeria ayaa wuxuu bartiisa bulshada ku soo qoray gudaha Algeria diblomaasiyad ayaa diiq cabasho ka gudbisay gaar ahaan deegaanka Al Abyar. booliska ayaa soo farageliyay. waxay qabteen diiqii oo ay la aadeen meel aan la garanayn. waxaan ku noolnahay duni qusul badan. qodobkaas aad u la yaabna sababta diiq ayaa dambi lagu soo oogay. qodobkan ugu dambeeya daawadayaal waxa uu noqonaya dhakhtarkii ugu horeeyay ee ka digay viruska corona ayaa cudurkan u geeriyooday. viruska corona ee cabsida ballaaran ku haya dunida qisooyinkiis murugada leh
waxaa ka mid ah dhakhtarkii ugu horeeyay ee ka diga cudurka in la isku dayay in afka laga xiro. waxa uu ka shaqaynayay magaalada Wuhan ee uu cudurka ka dilaacay. waa 34 sano jir, cidina ma aanay aaminin. waa xilligii ugu horeysay ee fayrasku uu soo baxay, waana dhammaadkii bishii December ee sanadkii aynu soo macsalaameynay 2019. haddaba waxa uu noqday halyay qaran oo gudaha Shiinaha iyo dibadiisa ku caanbaxay. isagoo shaqadiisa caadiga ahayd iska wata ayaa waxa uu arkay virus aan fayrasyadii la yaqaanay u ekayn. shaybaarka ayuu la galay si uu u baaro waxa cusub ee uu arkay waxa ay yihiin. waxa uu ogaaday in bu'da fayraska uu shabaho fayraska SARS, laakiin uu leeyahay xayndaab taaj ah oo ku hareeraysan. waana halka ay ka timid magaca corona. saaxiibadii oo ay xilliga group dhanka WhatsApp-ka ah ku wada jireen ayuu ugu digay fayraska. waxa uuna kula taliyay inay isticmaalaan gacmo gashiga galofiska ah, maadaama uu fayrasku khatar badan yahay oo uu shabaho fayraska SARS. 4 maalmood kadib dhacdadaas ayaa waxa u yimid 4 askari oo booliska Shiinaha ka tirsan. waxay ugu hanjabeen inuu ka cudur daarto isla markaana uu beeniyo warka uu faafiyay. waxay ku yiraahdeen, waxaan kaaga digaynaa inaad ku madax adeegto, haddii kale cadaaladda ayaan ku horgeyn doonaa. xilli dambe ayaa maamulka Wuhan ay ka cudur daarteen falkooda ay dhakhtarka kula kaceen. cudurka dartii ayaana dhakhtarkani waxa uu ku galay xaalad khatar ah. laakiin xilli dambe habeennimadii Jimcaha ayuu geeriyooday Dr. Li Wonyang kadib markii uu muddo dhibaatoonayay fayraska corona. afayeenka wasaaradda caafimaadka Shiinaha ayaa ku dhawaaqday geerida dhakhtarka. waxaan rabnaa inaan idin ogeysiino in Dr. Li Wonyang oo ka tirsanaa isbitaalka magaalada Wuhan uu geeriyooday kadib markii uu muddo dhibaatoonayay cudurka. dhaqaatiirtuna ay isku dayeen inay naftiisa badbaadiyaan. waxaan taxasi u diraynaa ehelkiisa iyo qaraabadiisa. dhaqaatiirtu safka hore ayay ku jiraan, naftooda ayayna halis u gelinayaan si ay cudurka u la dagaalamaan, ayay tiri afayeenka wasaaradda caafimaadka ee Shiinaha. geerida dhakhtarka ayaa falcelin badan ka dhalisay baraha bulshada, iyadoo dad badan oo Shiinays ah ay dalbanayaan in xuriyatul qowlka la ilaaliyo iyo si qof kasta oo shacabka ka tirsan uu si xuriyad leh uga hadlo arrimaha ka socda gudaha Shiinaha. dhakhtarka cudurka waa uu ka digay, balse waa lagu qabsaday xaaladaha ma faafi karto cudurkaano. booliska waxay dhaheen cadaaladda loo horgeyn doona haddii aad waxaan faafisid. kadibna cudurkii asigoo ku dhacay waa uu u geeriyooday. guntii gabagabadii barnaamijka bandhiga isla soo gaarna daawadayaal. guud ahaan daawadayaal waa inaga intaa barnaamijkii aad kala socoteen Xareed Media. intaan ku kulmi doona barnaamijkan kiisa xiga waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.